muqdisho waxaa ka dhacaa dilal markaasi loo geystay dadka rayidka, kuwaas oo dhacay siyaabo kala duwan. Haddaba yaa ka mas-uula dhibaatada shacabka soo gaaraysa? Cabdicaziz Riile ayaa eegaya warbixintan. muqdisho waa magaalo la murgaysa marxalada wada khatara, markastana waxa uu filan karaa mubaadinku inuu si fudud ku waayo nafsadiisa. Dareenka ugu weyn ee dhiilo gelin kara nafta waa inuu si fudud saacad kasta ugu dhimataa qarax aadan ogeyn goobta uu ka dhacayo iyo xilliga uu dhacayo intaba. Qoysaskii, eheladii, qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee galabta ku geeriyooday weerarkii axandarada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geysatay halkan, waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la tacaalayso sidii shacbiga Soomaaliyeed ay nabadgelyo u heli lahaayeen, isla markaasna dagaal ay kula jirto arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qaranimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaad markhaati ka tihiin in gaadiidka gurmadka ah ee kala duwan dhammaantood ay ku guulaysteen in ay qaadaan tirada dadkii Soomaaliyeed ee galabta wax ku noqday. Filashada xigta waa dilalka qorshaysan ee aan kala sooca lahayn oo mar walba soo wajihi karta qofka magaca leh iyo qofka caadiga intaba, taasi oo murjisay dad aad u fara badan. Waxaa shalay lagu dilay nabadoon qaali ahaa ka mid ahaa nabadoonnada Hiiraan, kuwa ugu magac dheera, gacanka xaq darana dishay. Marka maanta waxaan u nimid aaskiisii annagoo muujinayno in aan ka xunnahay. Marka runtii waxaan ogahay ama aan si gaar u aqeenay ninka nabadoonka la dilo ahaa nin mar walba u taagan in dhaqanka iyo howlaha nabadgelyada. Dhan kasta dhiiladu way jirtaa, waxaana suuragal ah inaad ku dhimato ciidamo ka wadadsan dowladda Soomaaliya oo dharaar cad isku weeraraya gudaha magaalada Muqdisho sida dhacday dhowr jeer oo hore. Marxaladaha halista ah ee hadda ku soo biiraya mashaqada taagan waxaa ka mid ah cabsida sun lagu buufiyey haween nadaafadda ka shaqaynayay oo qaarkood cisbitaalada ay weli jiifaan. Waana cabsi kale oo dadka reer Muqdisho mar kale soo wajahday. Dhallinyarada xoogsatada ay ku shaqaysa mootobajaajta ayaa qaba cabsi dhankooda ah ee ku aadan cirbado la sheegay in la durayo iyaga, taasi oo suuragal ay tahay in cudurro halisa lagu qaadsiiyo. Waana cabsi kale oo qaar ka mid ah dhallinyarada xoogsatada ah iminka haysa. magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidamo abni oo kala duwan oo fara badan. waana magaalada ugu xiriyaha badan guud ahaan dalka Soomaaliya, inkastoo ciidamada jooga ay dowlado kala duwan tababareen, qaarkoodna laamaha amnigaba ay toos u hoos tagaan. waxaa muuqanaya habac dhanka amniga ah. wasaaradda amniga, wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenku labaduba waa xildhibaano, waxaana jira mooshin xukuumaddu ay ka dhex muuqato oo guddoonka baarlamaanka ka yaala oo ay ku mashquulsan yihiin inta badan wasiiradu. baarlamaanku ma shaqaynayo, waxaa jira qalqal siyaasadeed iyo mid abni oo ka dhex taagan baarlamaanka xildhibaanada dhexdooda, inkastoo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay gadaal ka taagan tahay. tii marka hore aan ka sheekeynayay oo aada baan uga xumahay in maaragtay iyadoo Soomaaliya hadda xaaladda ku jirto, waxaan macno lahaa in laisku haysto oo maaragtay aan wax faa'iida ah ka dambeeyana la arag. walaalkay baa wuxuu yiri awalba 3 maalmood baan shaqayn jirnay, 3 maalmood baan isku haysanaa. marka in 3 maalmood la shaqeeyo inaan shaqo la qaban ka fiican waa la garanaya. 3 maalmood xataa haddii la shaqeeyo wuxuunba la qaban lahaa. marka waa iska ayaan daro, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga saaro Soomaalidana maaragtay uu horumar iyo barwaaqo u horseedo, annagana maadaama mas-uuliyadna saaran tahay ama ha ahaato qaybta dowladda ama annaga executive-ka iyo legislation-ka meesha doonta ha noqoto, in aanu dib uga fakarno mas-uuliyaddana saaran oo aanu soo gebagabeyno dhibaatada maaragtay hadda lagu jiro xal loo gudbo silmi ah. magaalada Muqdisho mubaadinku wuxuu u dhiman karaa dhowr marxaladood. su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayna waxay tahay cidda ay saaran tahay mas-uuliyadda mubaadinka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool. Cabdicaziz Cabdullaahi Maxamed, Cabdicaziz Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.